سلطان محمد، سلطان أحمد، سلطان عبد الرحمن، وكم إذا من حلقة ميتك سومالان أو رباهيتا كلها اللي مقال لها رقيسة أي وحا وكهد لي مراحي كيكا لدوانا أي سومرتي سومالان مددا لو يصدق سنة أي جرتاي حانو قد بقضى ودو لستاقي شنت مدحويني أي سومالان أي وحا يكسون تايهين سؤال أصدح لسي كهريم بان ويتشوا بدونا مركين قيمينو dowladii ka dambeeyay dalkan soo maray dadii 20 sanadood ee xorta ahaa markan ka soo bilaabay ilaa xarista shanaha ka waraabiyay Cabdiraxmaan Axmed Cali Tuur wuxuu runtii ahaa een madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland duruf aad iyo aad iyo aad u adag ay runtii la soo koomay een ciidamadii oo runtii dejabada kala ah oo kamaankood aan midaysnayn khilaafaad siyaasi iyo jabada gudaha ah oo jira dalka oo wax la yeelo wax yeelaa miis iyo kursi iyo qalin wax la wax yeelaa aanu jirin oo de dawladdu haysay meesha ta joogtay ee baabi isay een waxaanu dadbada kala nimidna aanay jirin ayuu runtii duruftu aad iyo aad adag buu dhaxlay waqti kooban oo ahayd oo dambe 2 sano waqtigeedu aad iyo aad buu runtii u kooban yahay waxaan soo qaadan karaa 3 qodob oo runtii madaxweynahaas oo taariikhda ku galay kuna mudan yahay lagu ciseyn doono runtii waxaa ku waday gudoomiyihii isaga oo jabhada SNM chairman uu ku guuleystay xoreynta dalka xilligiisii mudaxleedkiisii isagoo uu ku guda jiro waa ninkii ku guuleystay dalku inuu xoroobo waa qodobtaas taariikhda ay u gashay waa talaabada madaxweynihii ugu horeeyay ee Soomaaliland loo dhaariyo isla markaana ku dhawaaqay goolistaageeda taasina waa qodobada taariikhda u galay waa ta saddexaad ee waa jabhada Afrika ee jir ka soo dagaalamay waynu ognahay een dabciyadooda waynu ognahay arin aad iyo aad iyo aad runtii u yar ama aan horaba u dhicin ayuu ku kacay oo ah inuu xukunkii muddo 2 sano gudahooda ku wareejiyo een cidii ummadu markaas ay u dooratay wadayaashii golaha guurtu halkii boorame 1993 oo aanu ku dhagin xukunkii sida jabhada Afrika oo kale marka ay meel xoreysan aan cidna uga furfurin oo aynu ognahay wadamada qaar kood inuu isku waqtayn ilaa iyo maanta inaan doorasho iska dhacdo xataa aan la soo hadal qaadin marka taasina xukun jacayl la'aantiisaasina waa mid kale oo saddexaad oo iyadana taariikhda u gelaysa markan ka imaaday madaxweynihii ku xigay ee Maxamed Xaji Ibraahin Ciigaali lahayn xarista shanaha ka waraabiyo een runtii yagleelida dowladnimo een ninkii la haweeyay hubka dhigistii ciidamadii kala gedisnaa iyo midayntii een abuurtaankii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliland ayaa kow aan oran karaa een qodobka koowaad een waa talabaad ee wuxuu sameeyay oo uu soo daabacay shilinka Soomaaliland oo isagana ilaa maanta dalku uu ku socdo calanka Soomaaliland ninkii sameeyay weeye muassasadka inoo dhisan oo dhamaan inay shaqeeyaan hay'adaha kala gedisan ee dawladda abuuritaankoodii Maxamed Xaji Ibraahin Ciigaali ayaa lahaa oo dawladnimadeenu runtii deer dhaqaaq marka la yiraahdo isaga ayaa kow ka ahaa waa taafaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah sharciga maanta dalkan ugu sareeya dalkan iyo dadkan ay ku dhaqmaan ay ku kala socdaan isaga sameeyay kuna guuleystay inuu afti dadweyne u qaado oo iyana waa xaweeyaan qodobka 4aad een waa xaweeynta ugu dambeysa ee habka xisaabta badan ee maanta dalku aynu ku caanamaalay ilaa maanta inoo shaqeynaya multi party systemka ninkii hindisay ee sameeyay ee ururada xataa diiwaan geliyay ee waqtigii uu saacadii de ilaahay ay timid ee xaqii u yimid isagoo aan ku guuleysan inuu doorashooyin qabto ayuu ahaa oo nidaamka xisaabta badan abuurtaankeedii isaga lahaa waxyaabo fara badan oo waqtigaa inagu cidhiiriyaan koobi karin oo kalena oo u qabsoomani way jirtaa madaxweynihii saddexaad wuxuu ahaa Daahir Riyaale Kaahin ilaahay cimriga ha u barakeeyo een isaguna wuxuu ahaa ninkii aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliland 4 doorasho oo isku xigta ninkii qabtay weeye doorasho dowlad hoose mid madaxweyne oo isagu ku guuleystay mid baarlamaan iyo mid madaxweyne oo lagaga guuleystay 4 doorasho oo isxiga madaxweynihii qabtay weeye in cadbilmaasiyadda iyo waxqabadka arrimaha dibadda runtii aad iyo aad buu wax weyn iyadana uga qabtay muddadii uu joogay ilaa baarlamaanka Ingiriiska inuu ka qudbaday waa ognahay waxa kale oo uu yeyna wax weyn ka qabtay kor u qaaday tayeynta iyo kor u qaadida iyo dhismaha ciidamada qalabka sida ay kala gedisan iyo muassasadka inoo dhisan dhamaantoodba marka isagana wax fara badan baa runtii u qabsoomay qodobadaas man ka soo qaadanaya mid walba wuxuu man ka soo qaadanayaa de waqtiga awgii een madaxweynihii ku xigay wuxuu ahaa een ilaahay isagana cimriga uu barakeeyay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna maanta talada dalka haya maadaama isku xisbi ay ka soo jeedaan oo meel qura ay ka wada biqleen iyagu waa isku qaaday waxqabadkooda een waxaan ka soo qaadan doonaa dhowr qodob oo runtii kooban iyadoo waqtigu deewu ciiri yahay runtii oo aan inoo suuragalayn inaan wax walba ka sheekeyno waa ta koowaad kor u qaadida miisaaniyadda qaranka oo waqtigii ay ugu yimaadeen wax dee
konton miliar runti angka pada ini mantan afir bukalo miliar ya darat. Aymar esas sana dua lapan. Inta hisbi kat terada wadang kahaya kulmi kahaya yahku kurdi yani kuku bayan. And arinta shaqalah oo mushaharkii iyadana boqolkiiba 150 aan oran karo ilaa maanta marka soo geysay waa ay u kordhiyeen ciidamada qalabka sidaba darajada ciidamada Soomaaliland oo aan hore u jirin muddadaasi ay iyadana suura gashay mashruuca DBL oo ay noognahay dalka iyo dadka badayntii uu taray iyadana muddada xisbiga talada hayay ay suura gashay ciilasha biyaha oo runtii America noqoto ama dhamaamka waaweyn ee dalka oo dhan ee laga qodayo ha noqdaan runtii tiro barigii hore de intan aad uga yar ahayd imkana aad iyo aad iyo aad tiro badan ah oo aan oran karo 10 kaasana wax weyn ayay ka qabteen xisbiga talada dalka haya iyadana waa mid weeye mashruuca shaqo qaran oo aynu ognahay in isaguna runtii de shaqooyin fara badan dalka iyo dadkaba uu abuuray lacagtii Soomaaliland ee gobolada qaar ka socotay lacagtii Gimbaar tahayd iyadana noorka shilinka Soomaaliland ay kunka shilin iyo 5,000 intan xisbiga talada dalka haya kulmi uu joogay ay la soo daabacay lacagtan waxa laga bedelay magaalooyinka Burco iyo Ciirgaab oo gobolada Sanaag iyo Sool iyo Togdheer baruntii iyadana taasina wax weyn iyadana waa qodob kale weeye waxaan ugu dambeysiinayaa mashruuca biyo balaadhinta Hargeysa oo daraad anigu baan ka qayb galay oo runtii isaguna mashruuc muddo socday ah caasimadda Hargeysana wax weyn u tari doona lacag badanna ay ku baxday xisbiga talada wadanka hayaana uu dadaal farabadan geliyay iyo adduunyada badan oo kale inaga caawisay iyo dadaalkaasi ku timi waan soo koobayaa unada waxyaabo farabadan ayaa dee kulli dhiman waxaan ugu dambeysiinayaa wadada Ciirgaabo iyo Hargeysa oo runtii maanta 5 saacadood loo kala soconayo Burco iyo Hargeysa inta loo kala socdo waynu ognahay markii horena dee aynu ogeyn waqtiyada qaarkood ee laga dhixi jiray taasina waa ka mid ah waxqabadka waqtiga aad u kooban inta dhaafin kari maayo waan dego kulli wa soo koobayaa uun oo dee su'aasha igu ridigu ahayd sidoo kale Sultan Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii u dambeeyay khilaafkoodu taagnaa kuwaas oo u dhexeeyay xukuumadda Soomaaliland iyo xisbiyada mucaaradka waxaanu yiri taa labaad su'aasha labaadeed weydiisadare ahaa arrinta doorashooyinka dee waxay la tahay waa ku guda jira saddex qodob un baaban oran karaaba ama aan ku soo ururin karaa taa su'aasha jawaabteedu waa ta koowaad ee ummadii wixii ay dhigatay sharciga inay ku dhaqanto waa koweeye oo de sharcigeenu wuxuu dhigayay xeerka doorashooyinku wuxuu dhigayay 10kii sanaba mar aynu furro urrada 10kii sanana dee way dhamaadeen oo 6 bilood ka horba way ku eegayd bishii June marka laga soo bilaabay ilaa iyo maanta aynu ku jirro October deynta process ba socda guddiga ururada diiwaangelintoodu waa shaqeynaysa marka inaan xeerka ku dhaqanno wixii aynu qoranay waa koowaad taasi waa qodobka koowaad weeye waa qodobka labaad ee muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland dad badan oo saddexdan xisbi qaran ee doorashooyinkii hore ee ama dawladda hoose ee baarlamaanka isku sidkana ama tii madaxweynaha 2017 aan fursad u helin oo saddexda xisbi uu ay meesha joogeen oo sharci u siinayay ayaa deeb badan in iyaguna ay fursadaas oo kale helaan oo muwaadinkii 10 sanadood ku sugay haddana maanta 5 sanadood oo kale isugu naatiraahdo dee aqlan wa sharcan wax ii baxaya maaha marka ay muwaadinku fursadiisi uu helo maadaama isaguna 10 sano uu sugay iyana qodobka labaad weeye oo saddexaad ee marka hadalka halkiis ay noogu tagno saddex xisbi qaran ee Soomaaliland ka jira waxay noognahay inay ka soo wada jeedaan meel qura marka aynu dee ilan waxyaabo fara badan baa la xiriiraa baalaniska iyo gobolada dalka oo dhan iyo ummaddu inay siyaasadda ka wada qayb qaadatana mid waajib weeye xuquuqda suuriya ummaddu dhan wada leedahayna weeye marka gobolada kale aanay u suurta gelin inay xisaab qaraan madax ka noqdaan ama ay la soo baxaan ama ay liid gareeyaan inay iyaguna fursadaasi helaan oo wixii dee u taraxmo taasina waa qodobka saddexaad weeye marka doorashada ururada ayaa soo horeynaysa sida sharciga iyo xeebayn ku heshiinay ay dhigayaan doorashada ururada ayaa soo horeysa tii madaxtooyaduna saddex xisbi qaran ee calafsiiyay ay u soo gudbay inay xisaab qaran noqdaan ayaa geli doonta biidnillaahi tacaala iyana waqtigeeda dee allah inagu simabaan lahay intaasi kadib Sultan Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay hadal dhowaan ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud su'aasha ugu dambeysa ee ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud waa run oo shirkii uu Mareykan tegay waa kii yidhi wax kasta oo goonistaaga jamhuuriyadda Soomaaliland suuro gelinaya waa ka soo horjeednaa Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 sano ah madaxweynu ahaa 4 sanana uu ka maqnaa 8 sano waxaan isleeyahay runtii waxaan islaahay waxba u kordhay laakiin waxa cad inaanay waxba u kordhin
waqtigu kaambeynka ku jirayna inuu islaahoon awrka ku kacso malaha dadka baadida halka inaga jooga bucud kaga doonaya markii uu lahaa China suura gelin waayay xogadu adduunyada ka shaqeynayo inuu Taiwan wax kaga qabto akii tusaalooyinkaasi soo qaadanayay xasan sheekh maxamuud waxaan leeyahay qaranimada jamhuuriyadda Soomaaliland dhig iyo dhacaan fara badan baa loo soo shubay waana mid aan gar iyo gorgortan geli karin cid alle yaala cid kuu daba fadhida maanta inaad waxuu ogolaato ama aad waxuu muqoonisaana ma jirto ee halgankii ummadani ay u soo gashay dalkan iyo dadkan iyo raggii mujaahidiinta imika halka aan ka sheegi doono dhashoodii iyo inta kale ee reer Soomaaliland ee 4 milyan oo qofaba ilaashanaysa waxaan tusaale u soo qaadan doonaa raggii taariikhda dalkan iyo dadkan ku suntanaa 22 mujaahido maanta inaga hooseeya waa Allaah yarxamay uu ka mid yahay Lixle Maxamed Cali Haragwaafi Cabdulqaadir Koosaar Axmed Macalin Haaruun Ibraahim Jaamac Dhiif ninkii loo oran jiray Hayliqin Biixi Xaaji Xasan Aadan Saleebaan Carab Ducaale Axmed Dhagax Raage Bidaar Mahdi Cali Xasan Yuunis Habane Xaamid Ibraahim Yaasiin Cabdilaahi Cuddo Ibraahim Koodbuur Maxamed Mooge Liibaan Dayib Guray Maxamuud Haybe Cabdilaahi Askar Aadan Shiine Gacmo Dheere Aadan Dhamac runtii tusaale baan soo qaatay 22-kan in saraakiishaas halganka horseedka ka ahaa boqolaal kale iyo kumaan kun kale oo imika aanan xusi karin waqtiga awgiyada su'aasho kooban oo deeda minutes koobana ayaa dalkan iyo dadkan dhicaankooda u soo shubay qaranimada qiimaha ugu ku joogta ee raggii maanta ay naga hooseeyaan aan tiriyay in badan oo kale oo ka mid ahba mid gariyo gurgurtan geli karta ma aha Xasan Sheekhna waxaan leeyahay adunba afkaaga iska xumeeyay waxa la yiraahdo Soomaaliland yeeli kartaa ma jirto guud ahaan ummada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa dawladnimo intii Talyaanigu gumaysan jiray had baa inoo dhaxeeya macayna hoode Afrika oo dhamaay ku kala socoto oo waa ka inoo dhaxeeya ee aan demigu digeli karin ee adduunyada oo dhamaay heshiiska ku tahay mid uma laakiin ummada Soomaaliyeed oran ayaa war madaxda siyaasiyiintii had iyo jeer waxaan way sheegaan oo 70 sano ay ka sheekeyn jireen idin talee waaqici waaqaca wax ka fogumay ku hadlaano midnimo caynkan iyo midnimo ummada Soomaaliyeed ka tagayna uma leeyihiin ummada Soomaaliyeed kelmadda maanta halkan aan ka oranayo wax weey war Soomaalinimo iyo dawlad aynu wada yeelanaa way inaga dhimatay dawlad aynu wada yeelanaa way inaga dhimatay Soomaalinimada iyo sinjiga iyo sawraca iyo inta inaga dhaxaysa ee kale ee wanaagii walaalnimayaana inaga dhiman mujtamaa taas uma leeyahay wa mahadsantiin warbaahintan uma mahadcelinayo Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan Aerial TV هرقي ساعة